golaha midooda musharaxiinta ee u tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa si weyn waxa uga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan madaxda wadatashiga qaranka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray qodobo la xiriiray qaabka loo marayo doorashada loos ugu soo xulayo xildhibaanada dalka Soomaaliya, balse arrintaasi waxaa si weyn uga hor yimid midooda musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in awooddii oo dhan ay la wareegeen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in aysan ka aqbalaynin xilligani, sidaa oo kalena aysan ka aqbali doonin madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya in ay u dabamareeyaan wixii horey looga diiday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Raxiim Saaki, waxaa shir isugu yimid golaha midooda musharaxiinta, xubnaha inta joogood u jeedaan iyo xubnaha maqan oo ay khadka ku wada hadleen. Intaba kabacdi waxay isla garteen gunaanadkii inay soo saaraan saxaafadeedka aan inay akhri doono, kabacdina kusimaha gudoonka ayaa madaxweyne Xasheeq ayaa wixii ku dari doona tacliiq ah ama faallo dheeri ah. Golaha midooda musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah, xor iyo xalaalna ah, taasoo leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hannaanka dowladnimada. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu arkaa habraaca doorashooyin golaha shacabka ee ka soo baxay golaha wadatashiga qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku doonayey inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in golaha wadatashiga qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamarayaan. Goluhu wuxuu arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis, wuxuuna ka digayaa caaquxumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shugto oo ay ka mid yihiin kow colaa sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nalamidka ah ka dhacday, in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo kusubasho ku dhacday, in nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka, waxgaradka siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata, in kooxaha xag jirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen, wuxuuna goluhu soo jeedinayaa kow in 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka; labo, maadaama goluhu shacabku uu matalo beelaha, waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku asteysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududaynta iyo amniga doorashooyinka; saddex, in la suuliyo caqabadaha badan ee lagu gudbay doorashooyin, gaar ahaan kuwa la xiriira dembi baarista iyo qarashaadka lagu cusleeyey tartamayaasha iyo ergooyinka intaba; afar, in la waqtiyeeyo jadwalka doorashada oo laba jeer xilligeedii horey dib uga dhacday; shan, in doorashadu ay ka dhacdo goob dhexdhexaad ah oo amnigooda sugan yahay, amniga goobtuna ay si wadajir ah u sugaan booliska dowladda goboleedka, dowladda federaalka iyo AMISOM, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta isla markaana fursad galaangal oo siman u siinaya musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo; lix, in aan xubnihii baarlamaankii hore baaritaan lagu celin halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keli ah fal dembiyeed ee maxkamad xukuntay, iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn sita; toddobo, si loo kala saaro go'aanada siyaasadda iyo howlaha farsamo, waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loo madax banneeyo kaalinta farsamo ee hirgelinta doorashooyinka. Goluhu wuxuu ku adkaysanayaa in doorashadu ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah, taasoo ah dan qaran oo masiiri ah kana gudubsan danta tartamo kasta ee xilliga dhow. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu ay ku noqon lahayd
mid ku dhacda si xor ah lehna sharciyad lagu wada kalsoon yahay sababta keenaysa in musharaxiintan ay ka soo horjeestaan qorshaha ay soo saareen madaxda wadatashiga qaranka ayaa waxaa loo sababeeyey dhowr sababood oo ay ugu horeyso in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay xilligan ka mid yihiin musharaxiinta doonaya in ay qabtaan xilka madaxtinimada ee dalka soomaaliya sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay isku jaangooyaan qaab kasta oo ay doonayaan in ay ku soo baxaan taasina ay shaki weyn ku abuurtay madaxda musharaxiinta ah ee doonaya in xilkaasi ay u tartamaan oo shirkan ku qabtay magaalada muqdisho kala shakigan soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo midooda musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ayaa waxa ay noqon kartaa mid dhabarka ka jabisa guud ahaan mucaaradka awood badanna siisa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo